Soomaaliland saddex daas sano dhex yaalla lama jireen marka lacagta la leeyahay Soomaaliland mashaariicdiiba waraaqo waraaqo la qoraya waa laga joojinayaa waxa Soomaaliland hal cun qabateeyo mashaariicda laga joojiyo lacagaha laga joojiyo deeqaha soo galay laga joojiyo ma 400 baa wada hadal Soomaaliland lagu sheegay neeba waa xaraan Soomaaliland hal iska daayo dhibaato inuu ku filan waa lagu hayaa mar warqad la qoro codka ifur maxay iga xiraysaa mar warqad la qoro mar la dacweeyo mar la dhibaateeyo mar lacag la qaado oo qas iyo qalaan laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Soomaaliland way qabtaa dibna waan ku haynaa laakiin magaceedu yahay 400 iyo xaraanta laga joojiyo intaasan codsanayo mudane gudoomiye miisaaniyada in laga saaro